taawadiyal ku soo dhawaada saxaafada Film Journal oo idin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan oo aynu ku soo qaadano jilayaasha ka tirsan shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya iyo aktarada filimada ka dhiga. Taawadiyal alaaba waxaanu soo qaadanaa sheekooyinka ugu xiisaha badan ee aktarada Bollywood ka barnaamijkan waxaanu ku soo qaadanaynaa 10 aktar ee ka tirsan shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya ee leh guryaha ugu qaalisan ee ay degan yihiin. Taawadiyal hadaba jilayaashan guryaha ay degan yihiin qaar ka mid ah waxa ay gaaraan qiimahooda ilaa 25 milyan oo dollarka Mareykanka. Hadaba taawadiyal barnaamijka waxa aynu ku soo qaadanaynaa 10 jilaaga koowaad ee barnaamijka ku bilaabayna waxa uu yahay aktarka caanka ee Aamir Khan. Aamir Khan oo ka mid ah rugcadayaasha Bollywoodka kana mid ah xiddigaha ugu cadhaatan haysta xiddiga ugu wanaagsan ee shirkadda Bollywoodka ee Best Actress 2017 waxa uu degan yahay magaalada Mumbai. Gaar ahaan waxa uu ka degan yahay xaafadda Pantara oo gurigiisa uu ku yaala. Gurigiisa waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 5,000 oo square feet. Waxa gurigiisa qalabka yaala laga keenay Asian iyo European elements. Lacagta gurigiisa marka la qiimeeyo waxa ay gaaraysaa 16 milyan oo dollarka Mareykanka. Taawadiyal hadaan intaasii kaga gudbo guriga uu degan yahay Aamir Khan ee xaafadda Pantara ee magaalada Mumbai, waxaan aan ku xujineynaa jilaaga caanka ee Sanjay Dutt. Taawadiyal Sanjay Dutt oo ka mid ah jilaayaasha Bollywoodka waxa uu degan yahay magaalada Mumbai, gaar ahaan xaafadda Pali Hills, halkaasi oo uu ku leeyahay guri ka kooban 10 dabaq. Gurigaasi waxaa lagu qiyaasaa lacagtiisa in ay gaarayso 15 milyan oo dollar. Gurigaasi Sanjay Dutt waxaa la degan xaaskiisa Mayata iyo labadiisa mataanaha. Waxaa gurigiisa uu leeyahay qayb baakina oo ay lagu baakin gareyn karo ilaa 15 gawaari. Waxa uuna ka mid yahay guryaha ugu qurxoon ee xaafadda Pali Hills ee uu ka degan yahay magaalada Mumbai. Taawadiyal hadaan Sanjay Dutt iyo guriga uu ka degan yahay magaalada Mumbai aan ka gudubno, waxa aan ku xujineynaa guriga uu degan yahay jilaaga caanka ee Akshay Kumar. Akshay Kumar waxa uu degan yahay Kilati Beach ee magaalada Mumbai. Hayeeshee gurigan uu degan yahay Akshay Kumar waxaa lagu qabsaday warqadaha lahaanshada amaba sabra loogada muddo ayay maxkamadda doodiisa ku socotay. Ugu dambeyn guriga markii uu ku guuleystay waxa uu soo dejiyey xaaskiisa iyo qoyskiisa oo dhan. Halkaasi waxaa ku wada nool xaaskiisa Twinkle Khanna iyo qoyskiisa inta ay ka kooban yihiin. Waxa ay wada degan yihiin gurigiisa ku yaala xaafadda Kilati Beach ee magaalada Mumbai. Gurigan waxaa lagu qiyaasay lacagtiisa ilaa 18 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uuna ka mid yahay guryaha ugu quruxda badan ee xaafadda Kilati Beach ee magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Taawadiyal hadaan intaasii kaga gudbo Akshay Kumar iyo guriga uu degan yahay, waxaan ku xujineynaa jilaaga caanka ee Anil Kapoor. Anil Kapoor oo ka mid ah jilaayaasha rugcadaaga Bollywoodka fankana ku soo biiray 80-maadkii ilaa haatanna ka mid ah xiddigaha ugu wanaagsan, waxa uu degan yahay magaalada Mumbai, gaar ahaan Jahua Beach oo uu ku leeyahay guri aad u qurxoon. Waxaana gurigaasi lagu qiyaasaa ilaa 12 milyan oo dollar. Waxaa guriga kula nool xaaskiisa Sonita iyo gabadhiisa Sonam iyo Riya iyo wiilkiisa Harfan Shandana oo ay wada degan yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa guryaha ugu qurux badan ee xaafadda Jahua Beach ee magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Taawadiyal hadaan ka gudbo Anil Kapoor, waxaa ku xiga jilaaga kale aanu soo qaadanayna waa Farxaan Akhtar. Waa jilaaga, waa director ka weyn. Waxa uu gurigiisu ku fadhiyaa dhul gaaraya 10,000 oo square feet. Waxa uu degan yahay xaafadda Pantara ee magaalada Mumbai, waana xaafadda ugu badan ee jilaayaasha iyo dadka sumcadda kule ay degan yihiin. Waxaa gurigiisa lagu qiyaasay lacag gaaraysa ilaa 20 milyan oo dollar. Waxaa halkaasi Farxaan Akhtar kula nool isaga iyo qoyskiisa inta ay ka kooban yihiin. Taawadiyal hadaan Farxaan Akhtar ka gudbo, waxaan soo qaadanaynaa jilaaga caanka ee Salma Khan. Salma Khan waxa uu degan yahay guriga magaciisa loo bixiyay Galaxy Apartment ee magaalada Mumbai. Gurigaasi waxaa kula nool qoyskiisa oo dhan. Hayeeshee gurigan Salma Khan waxa uu ka degan yahay qayb yar oo kooban oo isaga u go'an. Inta kale guriga waxaa ku nool qoyskiisa iyo eheladiisa oo aad u tiro badan. Salma Khan waxaa la sheegaa gurigan in uu u gatay in maadaama uusan marna ka maarmin qoyskiisa oo uu isaga yahay nin iskaabula oo aan lahayn xaas in uu qoyskiisa weheshado. Markastana waxa uu yiraahdaa, waxaan jeclahay in aan aniga reerkayga aan wada noolaano.
تاودي هدان انتاسيكو غودبو غوريغا سلمى خان يو ماشاو كدغي همغارا بامباي وحان كوجينا اتريشد خان كهي دريم جيرل اوف بوليوود وا هي مامالينا وها اي دغنت هي حفده شاهو بيتش او اي ودا دغين هين انيل كابور وها لاكو قياساي ان او غوريغيدا غاريا لعا غاريسا 22 مليون او دولار امريكانكا انتا كاليا غوريغيدا كومي كاي غوري كلنا وهي كولدا حفتا شروجيان اي اسلام غالدا مامباي غوريغيدا وها dhisay injineerada caanka ah ee laga yaqaan Aasiya oo dhan ee ZZ Engineers waana naqshada ugu dambeysay ee laga isticmaalo Aasiyada iyo Indochina oo dhan taawadiyaha hadaan intaas kaga gudbo hay maamuleena iyo guriga ay degan tahay ee aad ka qurxayna xaafada Jahua Beach ee magaalada Mumbai waxaan soo qaadanaynaa jilaaga da'da yar ee Ranbir Kapoor Ranbir Kapoor oo kamid ah jilaayaasha da'da yar kana mid ah xidigaha ugu wanaagsan waxana lagu neeyneysa superstar of tomorrow waxa uu gurigiisa ku yaala magaalada Mumbai waxa la nool Abhis Rish Kapoor iyo hooyadiis Nita Sen waxa uuna gurigiisa ku yaala xaafada Krishna Raj ee magaalada Mumbai gurigiisa waxa lagu qiyaasay qiimo gaaraya ilaa 16 milyan oo dollar ka Mareykanka waxana uu ka mid yahay guriyaha ugu quruxda badan ee ay degan yihiin aktarada shirkadda Bollywood ka ay ka wada tirsan yihiin taawadiyaha hadaan intaasi kaga gudbo Ranbir Kapoor waxaan ku xujineynaa King of Bollywood wa Shahrukh Khan waxa uu degan yahay xaafada Manat ee magaalada Mumbai gurigiisa waxa la yiraahdaa Paradise of Luxury waa gurigi jannada ayuu ugu magac dareen gurigaasi waxa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 22 milyan oo dollar ka Mareykanka guriga Shahrukh Khan ee Paradise of Luxury waxa uu leeyahay qayb baara oo lagu qaxweeyo ama sharaabka laga cabo waxa kale oo uu leeyahay qayb sports roomisa oo ay yimaadaan qaybta sports ka isaga u leeyahay isaga laftiisa ayaa sports kaasi ka qayb qaata waxa kale oo leeyahay 40 meter weyn oo ugu tala galay dadka martida ah ama bagasting house waxa kale oo uu leeyahay ila parking gaaraya kontan gawaari meel lagu parkimi karo waxaana lagu qiyaasaa oo lagu tilmaamaa guriyaha ugu quruxda badan ee ay jilaayaasha Bollywood ka leeyihiin taawadiyal barnaamijka hadaan shakhsiga ugu dambeeyay ama jilaaga ugu dambeeyay aynu ku soo qaadanayno waa jilaaga caanka waa aabaha Bollywood ka waa Amitabh Bachchan waxa uu degan yahay magaalada Mumbai gaar ahaan mansion gurigiisa waxa lagu naaneysaa ama lagu yeeraa Pratiksha gurigaasi naqshadihiisa muddo badan ayuu hadda isbeddel ku sameeyay hadda naqshada ugu dambeysay waxa uu ku sameeyay muddo 3 sano laga joogo gurigan waxa uu leeyahay qayb banaann oo uu ku beeray dhir iyo doog oo uu ku nasto Amitabh Bachchan xilliyada firaaqada uu leeyahay ama wax project ama filin duubis uusan ku jirin halkaas oo ugu yimaadaan asxaabtiisa oo uu kula qaxweeyo waxaana lagu tilmaamaa guriyaha ugu qurxoon oo leh qaybta nasashada ama ba meel indhaha u roon taawadiyal gurigan qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 26 ilaa 27 milyan oo dollar ka Mareykanka waxaana uu ka mid yahay guriyaha ugu qurxoon uguna qiimaha badan ee ay leeyihiin jilaayaasha Bollywood ka ee dalkaasi India taawadiyal barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa guriyaha ugu qurxoon ugu qiimaha badan ee ay degan yihiin jilaayaasha Bollywood ka waxa aad ka daawaneysaan Saxafi Film Channel hamoganina subscribe ina tiraadaan Saxafi Film Channel si aad ula socotaan barnaamijyada xisaale ka baxa fikirkiina waxaad inoogu reebi kartaan qaybta commentiska ee isla Saxafi Films inagoo isku duuban u aapada Saxafi Filmsna intaynu dib dambe u kulmayno waxaan idin kaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.